دايرة كنوله مدارة سيارية دولان كنوله شربه دبي كوستا دقال كنوله عدله دلوغ سنة. بسم الله الرحمن الرحيم وحنكو بلا بانينا ان ايدها قرآن كاو نو اخرين دونا ان مصر شودة سو اسكو قادم دونا ان هذا الكيسي قرآن كاو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد أيها المسلمون، الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. اتقوا الله حق تقاته وصلوا على نبيكم المصطفى. إلهي كبقى نبي الله محمد صلي صلوات الله وسلامه عليه. وحن في الله لك وحن السجون نمي إن أن تاجر أموتشنا ذلكني يا ذلكني أو ككوبا حكومة يا شعب علماء يا عامو يا صدر هذا بالشدة أردن. waxaan rabaa marka ugu horeysa horta codkayga inaan ku biiriyo inta hadli doonta oo anigu aan bogaadin iyo hambalyo iyo taageero u jeediyo midnimadii weynayd ee ay muujiyeen shacabka reer Puntland markii ay la dagaalameen cadawgii ku soo doolay iyagoo ay hormood u yihiin ciidamadooda difaaca qaranka. waxaan leeyahay isku duubnaada hawl kama daalooyinow wali hogadii baa lagu jiraa. meel walba waa la iska duqaynayaa, meel walba waa la iska chuqachuqaynayaa, dagaalku waa socdaa. waxaan isleeyahay waa bilow. marka waxa weeye waxaa la rabaa inaad midnimadiina weligiin ku taagnaataan. waxaan rabaa qodobka labaad, go'aankii maalintii dhaweyd dawladdu ay qaadatay ee aad u adkayd qaadashadiisu inaan qaadashada dawladdu go'aanka qaadatay aad ugu hambalyeeyo sababaha soo socda dartood. dawladda Puntland waxay isaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ka gudbisay inay noqoto maxmiyad jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ay maamusho. shalay iyo maalmaha waa maqlayseen natiijadii ka soo baxday heshiiskaas markay ururka AU-du go'aanka soo saareen oo ay yidhaahdeen ma dhacdeen doorasho Soomaaliya ka dhacda oo Puntland ay ka maqan tahay. waxay ka gudbiyeen marka ummadda Soomaaliyeed maxmiyad ay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa maamusho. waxay ka gudbiyeen nidaamkii xaaraanta ahaa ee ay hore u diideen ee 425 inuusan dib u soo noqon oo halkaa lagu dilo uusan dib ugu soo noolaan ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo golobadsaday oo caalamkii oo dhan laysugu keenay, muslim iyo gaalaba laysugu keenay. taas waxaan rabaa inaan dowladda aad iyo aad ugu hambalyeeyo. waxa weeye taageeradii aan idin siinayno iyo midda aanu idin siin doonaba waxaanu idin la nahay mar kasta waa idin garab taagannahay. go'aan kastoo adag waa idinku garab taagannahay. dhinaca taariikhda islaamka markaan dib ugu noqdo waqtigii oo dhammaanaya darteed salawaatullaahi wasalaamu calayhi rasuulka alle wuxuu galay sulxul xudaybiya heshiiska caanka ah oo aad maqasheen oo aad u adkaa markii daahirkiisa la eego. nebiga waxaa hogaaminayay waxyi baa hogaaminayay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laakiin heshiisku nuxruur ahaan markii la eego muuqaalka aad buu adkaa. waad xusuusantihiin waxyaabihii kala qabsaday nebiga salawaatullaahi calayhi iyo faaruuqu hadihi lumma cumar bin khadaab oo ku yiri rasuulka allow miyaadan xaq ku socon, miyaadan nebiga ilaahay oo xaq ahayn, maxaynu dulliga u qaadanaynaa? ummadda Puntland waxay heshiiskaa u qaateen inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysata ay ka gudbiyaan. waxaana yidhaahdaa taariikhdu tiraahdaa dowladda xumi waxay ka fiican tahay dowlad la'aan. hadalkii rasuulka fiiriya, nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi, 1000 sano oo dowlad xumi ku xukunto waxaa ka liidata oo ka dhib badan 1 maalin oo dowlad la'aana. hadda heykal dowladnimaan haysanaa. Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ka gudbisay maxmiyad jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ay maamusho. aad iyo aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa shacabka iyo shacabka Puntland oo dhan oo taageersan aad aan ugu hambalyeynayaa midnimada ay muujiyeen. intaasan hadalka ku soo kufinayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa mahadsan tahay
هذا نحن كسودي وين يا قدميه الجالية بطلان سعيد دمبل. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركو ما قاعد بقول ياي ما قاعد شركو وحالي هذا قوليه هجان وعن قوليه هجان وعن رحمن ولدت لنا معنى الله هذا هاي معنى هذا نوع شيء بدون هذا لين كو وحن هل كان وهم هاد عنا يا مركو رئيس الجالية ده قوشي بلا ريد waxa qabad ay dalkoodii u fidiyeen xilligiyadka iyadoo wali ay taagan tahay arintu runtii waxaan dhigi karaa jaaliyadu way jawaabtay insha Allah anoo mar labaad codsanayna jawaabaha haray in jaaliyadu ku darsato oo aan la daalin insha Allah inta ka badii waxaan rabaa inaan hambalyo halkaan u diro guud ahaan shacabka Puntland iyo xukuumadooda gaar ahaan ciidamada qaranka Puntland oo difaacay diinta dalka iyo dadka كان الدفاعي إن دولياشة خوارجتا يا أرحوان لياشة يا برعات بديتا رنتي وعال ليه كرا وقول قوشاس هدين سكاشن حكومة ده شعبك يعيد مضا أو وردياشي حرش الجمهورك ما دعدين وي لكن ساسا كود عدي بإذن الله كريم إلهي بانا سهلي إلهي سلام عندي انت كبعدي دولة دو أيضا سياسة دا بنتولان garwadeenka en xilliga ay tarad hayso waxay wanaajiso ayada wanaajisay magaceeda iyo recordinkana ayadu u galiyay wixii ka dhaca waa bil aadanayna hadee inaynu saxno iyo sida lagu sax karo falankeeda la qabto ayaan leena en siyaasadu ayad quraana maaha qofku waa dhalili kara laakiin lama dhalili karo هيكلك ودي تشيرتانك أو ودا كنت لان طلع يا دد منا بل المقش سيا درت هدي تشيران سياسيين واحد ليسن يا هدي تشيران شخصيات ليسن واحد على غاركود أم بعض نفط هذا جوهر مريء وحن لا هي من نمره وتنضلك دتك يدينته ومدى على ما تعبتنا وحن كلو هل كان aan rabaa inaan ka maadiyo sidii odayga adeerkay ugu horeeyay u sheegay Puntland waxay sameysay shay shaygaas waxa weeye Soomaaliya waxa jiray sanadihii u dambeeyay ama intii dawladda federaalka ay soo kabcaysay ama ay bilaabatay xanuun fayras ah kansar ah Soomaalida kala xirxiray la yiraahdo 4.5 in maanta la yiri hadii alla idmo doorashada tooniga dhici doonta inay soo laaman doonin insha Allah kuna duceeyo in Allah lagu soo celin nidaamka xun ee fashilka en wixii kale oo ka soo hara waxaanu dawladda ku garab taaganahay inay xaq Puntland u doodo ilaaliso doonto maadaama ayadu waajib ka yahay anaguna shacabkeena dawladdu waa hoggaamiso shacabkuna waa toosi marka hadaan toosin hada khalad baa oraya yelaansa dawladuna hadeen hoggaamin khalad bay leedahay sida darteed xukuumadda xamar fadhida ee fadhidka ee guriga ku jirta waxa ku maqan xaqi shacabka Puntland ay lahaayeen xaqi shacabka gobolada kale ee Soomaaliyeed ay lahaayeen wuxuu ku baabay halkaas sida darteed waa in la helo loo siman yahay dhaqaalaha adduunku bixiyo xukuumadaha ka tirsan dawladda federaalka meel kasto ay joogan anagu ma kala dooranayno inay kala gaaraan mid kasto waxay leedahay Puntland sadbursi uma socon Puntland waxay u socotay saxitaanka Soomaaliya Puntland waxa loo aasaasay inay calanka buluuga u heliso Puntland waa tii shalay gobnimadii dhiga u daadisay hormoodkana u ahayd waa tii calanka buluuga keentay oo ayadu isku samiday marka dhinac kale loo dhigo sida darteed waxaan leeyahay dadka shacabka Puntland ha ogaadeen inay Puntland sadbursi doonayn laakiin hadii bahashu meel ay ka weecato ha loo ogaado weecitaankaas dad baan ku xilsaaran waxa ku aananan kara aananta khalid baan ku gali kara waana toosin kara laakiin micnaheedu ma aha inaan leenahay hoggaanka iyo faragashiga dad baas kale insha Allah waxaan rabaa marka inaan hadalka ku soo gabagabeeyo wadankay waxa ka dhacay abaaro abaarahaas wali waa jiraan gudigi loo xilsaaray hadda waxay sheegeen 30 kun oo inay koontada ugu turto
oo saddexdeen iyo kun ay ku tirtay baan filayaa midowgu inay sidaas ka sheegeen wali wadanka roobkadiin arintu way kulushahay waxaan halkaan codkaygaano dheer si dheer kiinaya kay ku hadlaya jaaliyadaha dabada aan ka codsanaya inay gargaaraan u naxaan dalka iyo dadka dadka Puntland abaaruhu ay ku dhufteen iyo dadka oo xoolahi ay ka dhamaanayaan sidii loo caawin lahaa Ilaahay baa caawimaad leh gacan looga geysan lahaa ka bacdina dadka Puntland minnimadooda iyo wanaagooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda ay noqon lahayd mid isku duuban oo mid ah een qof ka soo Puntland waxaan kula dardaarmayaa mid halka fadhiya iyo mid maqan iyo mid midii uga arintan ka dhageysan doonaba minnimada Puntland inay tahay lama taabtaan qofkii taabtana uu yahay dambiile dambiina asaga lagu xisaabin doona insha Allah een waxaan rab kala aan ku darsado een shacabka Puntland meel ka soo joogan gudaha iyo dibadda in hay'adaha amniga aanu farteen uga dir in la shaqeeyo xalay aad waxaan ugu farxay iyada magaalada Garoowe madaxweynuhu uu wareegayo suu soo wareegayo markii dambe gurgiis islaanka booqday islaan Ciise islaan Maxamed islaan Muuse islaan shuruuc gurgiis booq sayi xaaskiisi meel ka soo marayeen ciidamada amniga oo ilaalinayeen runtii waa farxad asoo dhar cad xitaa staafkii lagu Afrika inuu uga baranayo barnaamada iyo ma wadan runtii marka waa guul baa la dhigi karaa qurux badan oo quruxu ah guud ahaan Puntland quruxu ah heekalka caasimada hadalkay waxaan ku soo gogoonayaa minnimo iyo guul assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiye Cabdi Kaafi Xasan بسم الله والصلاة والسلام على رسولنا صلوات دمانتين ها دمانتين جالية دينهن ماشا اسكوكو تيميد قبلها ايو اضياشا ايو دلن يرد ايو رقب وين السلام ايه وحان نقول السلام ايه سلامة اسلامك وحان لها هاي سود هو هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحان رجينا ايه انا ين او شركين نانو ku saabsana saddex waxyaalood aan isku nimid maantay sidii odayaashii horeba u sheegeen waa shir oo waxyaalaha jira aan rabno inaan mar duc iska weydiino aan iraahno war maxaan ugu soo kordhay maxaa isbedelay maxaa wadankii ka jira waa wax hadba ma taqaanaa waa talo waa talo arrinta ugu weyn waxaan bogaadinaynaa oo aan taageereynaa dowladda Puntland mowqifka ay qaadatay arrintaas waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin waana inagu garab taagannaa dadku waxay isdhihi karaan qaarkiis warshalay dadkaanu 4.5 bay u dabaaldegahayeen oo u mashxaradahayeen oo doori mayna lahaayeen hadda maantana asagii oo la qaatay haddana taageerayaan se wax u jiraan dad baa isweydiin kara waa run arrintaas waa la isweydiin kara laakiin waxa weeye meesha waxa ku jira oo ay ahayd 4.5 waa wax aad iyo aad u xun buu ahaa waa wax Soomaalida dadna la leeyahay waa kor dadna waa hoos arrintaas ayaa waxay keentay inay Puntland ka hortimaado ay diido Puntland wax kaliya dhibaato ay ku qabtay 4.5 kama jirto dadka kale ula mid ahay wax dhibaato iyada gooni u haystay ma ay jirin laakiin waxay u doodaysay ummada la dulminayo oo la leeyahay inuu ku haaf baa tihiin oo ha laga daayo dadku haaf ma ahan waa la wada siman yahay bay ahay inta unbaa looga hor yimid dowladda Puntland go'aan bay qaadatay dadkeeda way weydiisay arinta ka waramay bay tiri waa la diiday dooni mayna la yiri kor iyo hoosba dowladdu waa uga hadasha shacabkuna waa ka hadleen arintaas waa la wada diiday hase ahaatee maanta maxaa yimid sidii madaxweynaha Puntland ba hadda telefishinka mar ka hadlayay oo caddeeyay saddex waxyaalood unbaa Puntland door noo noqotay in aan Soomaali ka go'no aan dhahna anagu waa goosan hadda Soomaali haddaan ka go'onana dastuurkeennu maba qorayo arrintaas kuma jirta buu yiri iyo in aan doorashadaanba aan diidno aan dhahno anagu kuma jirno mana galayna wixii isdooranaya ha isdoorteen oo biri adiga kuwa ku matala lagu magacaabo oo for example ah oo aan ku matalin
إن إنتي لو قوم جعاب اللي يراه بطلة وافر فدي واقوان ماذا حضادي يا إن أنجو أنق هذا نصدق هذا ساين أسمي مركب مدن هذا أنق هذا ناي وامد أن كوبت بعدين إني سومالي أرنتاس وسود وينينا دولة بطلة وكتاجرينا يمدح وين هذا بقى وحان لأن هاي قوام في عنبر غالتين أنا وشعب كيوانا وحي وانا أهو أتكن سلطان أيان إنه قلت تاجرنا وحي حمان نبري إن كان يقول حساب طوينا وحي في عنا أتكن تانا بري ووناجي وحي حنا والله نقول حساب طوينا أنا وشعب كيوانا هاي دولة دانو هو جانسنا هاي دولة دو سود ويننا أرين تاسنا وحان لأن هاي واتاجر سنا هاي واتاجر سنا هاي بطلان هنولاتو بودلان هنولاتو بودلان هنولاتو بودلان هنولاتو ما شاء الله خير بدن بيني رجينا يا السلام عليكم ورحمة الله أردان علي قال كسو قيب قالك شرفت على ضدك مسؤوليتها عمانتها إيه موقدان وحبا أن كم مغنين آد بارو قفر حسنها طلبات وحان آد وتاقيري يا إذا ما ذي دجالك قال يوحى إيجاس يدرنا هوان كي كذب السعوديو وحقدوا بي عن تلا جيسيشها أذبان أبو جادنيا من دمراس أي سمايان قوليش تانا لنا هاي دمر ير دا رج إذا وحى ماشى كغيب قال يا من دمذي با تلاوات ذاك وحى ليهن بطلان وابدي دا محاسو عليه هداينا ديدي المركو هره هرتا تان أفر لبيع شانتان كما هرتين أمد ساسي أوتاقنان له هداينا ديدي المركو هره سيدا كوة كاللوغ آمسينيها ليس كاقا آمسي لها وحدا اوي ميدو انت باش عالم كو لان اي او اماتي لوغ ما اماتين وحي كون موجينا يسابوت اللان قيمها اي كل هذا هاي قران كصوماليات waxay ku muujinaysaa Puntland heerka ay ka gaartay diidmada 4.5 Puntland waxaan leenahay way ku guuleysatay mabdaceedii waxaan cadeynaya beesha caalamka oo aan waxba ka harin markii horena laha Puntland waa laga maarma ay ogaadeen inaan laga maarmi karin isku yimaaday garowe markaa waxaan leenahay Puntland waa guuleysatay ninkii lahaa ma guuleysanay Puntland waa si ay ku soo noqotay Puntland waxay ku soo noqotay guushii la yaqaanay waxay ku soo noqotay magaceedii oo sharaf leh waxa intaas u dheer wixii shabaabkii xamar ay tabar u waayeen oo ay ka arari jireen ciidamadooda laga furan jiray hubka waxay tustay waxaan tashanbari dhameen intii ku soo duushay inay wax irta wax linta ee wax la qabtay laga dhigo magacbay u ahayd Puntland لما أقول دتك دجال لما يا وحيهين بطل أدوك وحي تستي واحد دجال لما إني عرور هيد أنا أيضا بأهين ده الله سوق اسمه عروره سيدا وحلوه ده حتى أنا وين لما جي يا الله كأني أدوك تينا واتستي كوا كلو هذا أي شيء أنا يا يعنى لا وعيب يراهن أنت أسمع حبان كده اللي هو كقبلنا لا وعيب بطل أنك على ريو ما لسكي يا اللي أنت سوق بس ده بيراهن وحبان وحبان كده لهيني waxay ku tusaysaa geesinimadii Puntland ay sameysay in laga faa'iideystay xataa umadii kale ay ka faa'iideysatay waxa leenahay ciidamada Puntland geesiyaasha ah guuleysta guul lagu raayo guuleysta waxaan leenahay waa idin garab taaganahay habeen iyo maalin hil iyo hoona waa idin hayna sidaan u soo gurman jirnay baan u gurmanayna midnimada umada Soomaaliyeed waxaan leenahay hadaan umada ayna u helgamin shacabkooda ama askartooda ayna gacan siinin geesinimada maanta ay ismuujiyaan oo kala ma muujin doonaan dadka dibadda jira oo Soomaaliyeed oo Puntland ku abtirsanaya waxaan leenahay ha u heeliyaan ciidamadooda ha u heeliyaan midnimadooda ha u heeliyaan Soomaalinimadooda wabillahi tawfiq السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقت جو دقيقة ذهاب بيجابين أنا جو حن لا هاي. بنلان هقول ليست.
Soomaaliya ha israacdo aan Puntland waxay aad dadka reer Puntland waa dad dawladnimada wax ka yaqaan waa dad fowdada naceb waa dad aan fowdada ogolaan karin 4.5 na fowd u aha anugu miyigaan ku soo koray marka dabeecadda waxa la yiraahdo iyo xayawaanka iyo noolaha iyo geedahan aad u jeclaa inaan daawado meel kasta oo raqta lahaad aad u fara badan dad waaweyn baa joogo laga yaabaa waqtigayga inay noolaayeen waxyaalaha Soomaaliya aadka ugu badnaa haadaa ka mid ahay meel kasta oo raqitaal waa ku soo degi jireen baarlamaan aan dad soo dooran waa sida haad oo kale haadna meel uu ku hoydo ma taqaanid laakiin meeshii raqtaal buu iman meel uu dabadeed u duulay ma taqaanid awalna meel uu ka yimid ma taqaan inay Puntland fowdada weligeed la diriiri jirtayna taariikhda waa in lagu daray Puntland Soomaaliduna waa inay ogaato cadowga dibadda ka yimid oo iyada ku soo duulay kaliya lama diridha hadday fowdada gudaheeda damacda inay ka samaysantana waa la diridha sagaashan iyo kowdii markii waddanku wada burburay Puntland joogay niman deegaanka u dhashay oo 25 ayaa is abaabulay hub walbay qaateen waxay ku tala galeen waxay arkaan naxbad ku dhuftaan waxay arkaan dhacaan waxaan ku jiray 19-20 nin oo loo xulay oo la yiri go'aan ka dejiya sharci ka dejiya aan ku dhaqanno nimankii dil baanu ku xukunay 25-kiiba shuruudna waxaanu uga dhignay inaan laba wada taagan la arag oo laba wada joogta la arag ninkii raba inuu noolaado arrintii baanu saxiixinay 19-20 annaga ku tala galay inaan nafta iyada ku bixinno inaanu fowdada dadku u adkaystaan naftayadaanu qoolay annagiibaa iyagii toogasho ku xukunay laba wada joogta haddii la arka hala dilaanu nidhi waa nalaga qoray sidii bay noqotay laba wada joogta dib looma arag maalintaas haddaan sidaa la yeeleenna way qabsan lahaayeen nimankaasi dalka wax maara u helaana ma jirin markay xoolaha dhacaan 5,500 ayay noqon lahayn Puntland marka fowdaday la diridhaa dowladnimaday soo celisaa dowladnimaday u halgantaa soomaalida taa ku tusaalaysaa arrinta keligeed go'aanka uma gaarayso hadda marka dad soo duulay meel kasta ha ka yimaadeen inay jabiso oo la dagaalanto fowda nacaybka keenaya waxa ka dambeeyay taqaanaa Puntland ha guulaysato sidii loo sheegay hoggaanka meel hoggaanku inuu fiican yahay waxaad ku garataa horumar iyo nabadgelyo ayay ku socotaa geedi socodka nabadgelyo iyo xornimo iyo isku duubnaan ayaa nooga filan xukuumadda iyo dowladda Puntland halkaas baana inoo ballan ah qofkii si kale wuxuu eegayo Puntland ma ay gaarin waxyaalaha dowladaha waaweyn gaareen nidaamyo aad u adag weli lama gaarin way gaari doontaa min fadlakum waxaa laydinka codsanayaa waxyaalo fowdo keena iyo hadallo xunxun oo fowdo keena meel kastaba jooga darajo kasta lahaada war inaad fahantaan weeye waxaan waa la tukubinayaa waa la dhisayaa korbay u soconaysaa intay jirtana way horumaraysaa waxaanu leenahay weligeed annagu taageerayaal baanu nahay jaaliyaddanu waa jaaliyad sharaf leh waa taageerayaal nidaam inuu jira iyo xukun iyo kala dambayn soomaalida kalena waxaan leenahay Puntland kaga dayda dowladnimo jacaylka iyo fowda nacaybka soomaaliyay haddii aadan wax wanaagaa ku dayan hadda gobollo kale oo fowdada la dirirayay oo soomaali tusaalaynaya hadda uma jeedna laakiin waxaan rajaynaynaa Puntland wax badan inay uga dayan doonaan xukuumadda iyo dadweynaha reer Puntland aad baan waxaan ugu ammaanaynaa ugu hambalyaynaynaa isku duubnida markii hadda la tijaabiyey oo dad meelo fogfog looga diray waa la ogaa isku duubniday muujiyeen 10-20 noqotay guushaasna ilaahay baa bixiyey isku duubnaada reer Puntlandow soomaalina hoggaan iyo tusaale u noqda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana waxaan ku soo dhoweynayaa eedaday xaliimo soof iyo horta marka u horeysa ilaahay baa mahadle oo isu keenkeenayo inteenaan kulmiyey Puntland Soomaaliya waxaan mahad u naqayaa allaha khaaliqa ah oo Puntland naga abuuray islaam naga dhigay soomaali naga dhigay oo Puntland noo dhaliyay baan mahad ilaahay u naqayaa waxaan mahad u celinayaa ilaahay ka sokow ra'iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sarmaarke iyo waftigii la socday iyo beesha caalamka oo isugu timid garowe
إن إيوه هوش أي كده ميين أنت كبعدي وعليري ما حي إن أبو الله سلي بيدي ديمانت يقرر على هذا وحال وحان وحان تريي دتك صومالية دايرة كنولة وحكستو وناك والله قبطو دايرة دبتها مي دايرين أيه يا دولان كنولة يا دقال كنولة يا دل كنولة يا دوتسي كنولة يا دولان كنولة يا ضيع كنولة يا دنبي كنولة أنا جو كتشرو محل ليري محل دعي محل ركالي ما ودم وحان إيري دايرة كنولة ما درج سيادية دولان كنولو هو شربو دوبي كوسيتا داقال كنولو هو عدلو دالو سانا هيا ديلا كنولو هو عذاب كدر مادا ديكتا دايا كنولو هو إلاب دريال كسوغن دنبي كنولا هان كوشيرو داولا مهلا غاربا نكتك يقرر الله إن بطلان إلهي بامحله وحن هم بليين هيا الدعين هيا تاجر هيا سياسيين تبون تلان مدحوين لبضة قولي إيا شعب كي اسمه إيا وحقرت كدودان أو اسكو تلاء مدحوين كوحيقينك الرئيس البرلمانك لبضة قولي هدان إلي والله سعطان أن ما أنا الله ينتبر في عن لكن سدانا نيري الله باقي جهان شكره جسبادن هيا أو الله باقي جهان شكره جسبادن هيا بس برمتك يسرى بس برمتك يدرى ويش تبع عدله بالسك يشعب كيسكو دوبن بقول كبقول سراكي شودا برلاب كبغادين مودان سيداي عدوغا وبربوريين كوبايا تاما الله يبارك بسين كانيدين هيا ديرانا يا شابودلان ونادحان تيرو وديرانا يا شاسبودلان ونادحان تيرو دماي سيادانو ومانتين وادان تاهي إلهي شرف إذن ديبيا ياندامان قوشا الله بحين هيا يقسي يا من تضعي وقوشا الله بحين هيا يقسي يا من تضعي إرر بضلان بان قبلوه كالين توضا قابين وأدبانو قوغامان اي قرمات كادو سارا كعدين الله سومالي جديد حرير وغوغل الله سومالي جديد حرير وغوغل الله قبني ماذا يدي قصر آيا نغن الله قبني ماذا يدي قصر آيا نغن الله رغان عدو قل قل هين نغو قرقار الله قدبون هان سنهان قد الله قرارو ملقيت بطن ونقلو روبك ديقاي قرباها اللو قرداد ستايو نباد لوغو فورا قرياها إلهو قردق سالين نوغو ديب قعمها أن من ديق قدول كيدا هدبا قوة بحسنة عبد ولي وحاد علي محمد علي قاس إلهي وحن كبر إنه يدي أبيه بإلهي إنه أدن بدافه محمد علي قاس إلهو عذاب هجلين ومحمد علي قاس إلهو عذاب هجلين وننا وعروس الربي يو عذاب هجلين اسم مزيها يا ربي يو عذاب هجلين عبدي ورود على يا ربي يو عذاب هجلين بدلان وي غرغرتانتي عبد الله وا غرغرتامي وانا كو غوليست غرغرتانكيسي هنولادو هنان دبا دغالو الله الرحمن الرحيم كو الهيو الهنا او ماي كليغس الهيو
لما أبورها أبورها إلهيو أبي يهو يهو إلماتون يلانو أود لها كليجيو خالقو اللو اللو امتحان كنغا ميرين ألغو مرأي صومالي دي مراتن نغا ميري ماليغو واحد الأحد كو الله وينه الله وواحد الأحد كو الله وينه الله ولا يدك لي قيلو وينه الله عدنا بما وكيشه وينه الله إله نقوت امتحان كان على كواراي وفي المرية دقالك كريها كامل كأكافيو إله وكريها كامل كأكافيو إله كربادا ناقا غاد إلهي كريم كيو اللو امتحان كان نكور تاقا ناقا كحي سميعو البصير كان وحبا سيقا هينينو وسميعو البصير كان وحبا سيقا هينينو وسريها كليو عدلقي سوسوقا يهو إبريان سعبادا يدي تاقا ناقا نسي او الله دلك سما تبيحي سادر باتهاي الله عيرك تاغو بلولك عيدا في دي يو أسيس كبورها عرعولو ساروكو عسكي يو عميرا يو بوحي يو نول عين والبابا انعيدو لما مولينو دولكا هو يو عاقا هاديكو سبع سماوات كعبدي يو سلام ماديكو او سبع سماوات كعبدي يو سلام مديقو عبد ولي سمالو ايدي لنباد كوغو سعبتومي وحنكو سا سبع سماوات كعبدي يو سلام مديقو سمالو ايدي لنباد كوغو سعبتومي وحنكو سا ايدي نربي كاقا قبي سفوتو سوماليا هم داودو هم سوماليا هاي سرعت الله نجا أقبله بريات إلهه سومالي مكلا مارنته مده إلهه وانت هبو سنسه هنوني انت آدن هنون قلت لقلن إلهي شركو أيها كوكوب انت النبضة تعال إلهه عاو إله بانوهي اللي إله بانقوش النسيي إله بان مهد أعلنين ربك خالق بان مهد أعلنين إله عقلك قيبيي وحولها قيبيي وقرشد قيبيي نمع عيرين مهدبانا نقول علينا الحمد لله رب العالمين 10,000 مرات الحمد لله رب العالمين 10,000 مرات بضلان هقو ليستو بضلان هنبت قشو بضلان هيسرعدو بضلان همي دودو صوماليا همي دودو السلام عليكم ورحمة الله هل دنا وحنك سودي ويرنا يدي حليم معلم تمدار ورطة مركة وقوة الرئيسة إلهي وحن كبر يا هيا كو حق كسوغان إنو إنا قلقو إلهي وحن كبر يا هيا أبارت إي عولك إنو إنا قدل غاضو إلهي وحن كبر يا هيا دولة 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 ونكسن إنو قلقا إنا قلق شعب أيدا إنو إنا قلقو مدلا بعد وحن آد وقبورنا هيا دادكي غير بدلان ومان تردبتي سومرتي إيا دقالكي سف عن وقيب غاطي قبر إيا ويل أضي إيا حبر خاصة وحن آد وبقادين هيا عيدا مدو ونكسن وكقيب غاطي دقالكاس إيا قبله سيدا حقر الآنطا وأنو عادبا أولاين وقيب غاطي قبلها عالن كان إن هذا لهور هالسنة هي قبله داب كوضا وقضي بيهاي مركا وحن لا يهي إلهي وحن كبر يهي دادك رير بدلان يا دتك الصوماليات الله ما خير نسيه خاصة دتك بدل إنه خير بدن سيو قبلها بدل إنه شرف قاضي يويلش هذا بكر وقاضه إذا ما ذا آد يا آد يا آد بنقول ما هتعلينا هي سياسة ما هي أنا قو لكن مركي أنا جيستي مركي هر 4.5 ديني وأنا أفرياق آد يا آد بن هسكي ولي آد يقول لجيستي هي صح ما خفت لكن هو لجيستي سب في عم بن لجيستي مركي لبعض وهذا عبد والأوقاتنا وكحم عضي لكن مركي الدم بمركو خد بدأ أخريي
نين لبا نين صاحيب يا دغال نين لوو قفتي مركاس سي داين كي دنبا دغال لبا لوو قفتي مركاس لا ييري صدح ميد سوغل ان لا ديلو يا ان لا قاويو يا ان مغفرشه لا قادو وحو كا قاداي وا لا قاويو نينكي والله لا وحو كو ييري صاحيب وشل وا كو سي داي حنا لو كوما سمايني ما حد سايغو سميس ان هذا صدح درن بانتي دو يان كوغو دوري بي ان لوو ديلو يا مدح فرشه لا قادو يا ان اللغاوية صدح بانتي درهيت كو دوري بدلان ساسا قبصتي وادينا ما نتاقر ساني 4.5 حدا لما دحويني هنو ما تاقيرين 4.5 وحو تاقيري سيدان قبضة كل لغي استمد حوينها وحو تاقيري وحي اللي قبضين وايي أدون كونا اوكو تاقيري يونيونك أفريق هذا محانكو إرادة وح الله لأن باشا طور هذا waxay ku aydeen oo uu kaga saxiixday in article adag inaan 4.5 soo noqon hadda xataa inaan lagu soo xulin baarlamaanka baarlamaanka hadda la dooranayo xataa inaan lagu soo xulin ee doorasho lagu soo xuro aan jicleys ahayn nin walba uu soo doorto dadkiisa oo gobolka iska imaanayo waxa leenahay siyaasadu political waa wax dhib badan talyaan waa hadal adag biiray laakiin hadda aan ma dhig karo political waa hadal waa wax adag wiye maalinba meesha ay ku fadhido yaa la la fariisanaya subax walba na wajiga meelada kullu yaman huwa fi shaani diinta ku taala subax walba waa kale inuu u baryahay dadka marka waxaanu leenahay madaxweynuhu kuma khaldana hawshu sameeyay waa hawl qabsatay siyaasadana waxay tahay subax walba wajigeeda inay qaato waxaan leenahay abdii wali ha noolaado waxaan leenahay abdii wali ha noolaado waxaan leenahay budlaan ha noolaato waxaan leenahay budlaan ha midowdo waxaan u leenahay Soomaaliya ha midowdo sababtu waxay tahay Soomaaliya hadii la way budlaan wanaag ma aha budlaan hadii la way Soomaaliya midow ma laha waxaan u nahay dad yar dhibaatooyin badan ma laha dadkeenii oo la qalanayaa ku arkaysan xeebaha waxaan u leenahay dawladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay professor Xasan Sheekh Maxamuud inuu fiiriyo xaqqa oo Ilaahay uu ugu talagalay qofka madaxda عمر بن قداب وحو يرى أفر قويس سدو حدي قف مرتيه كبغتيه أفر قويس بوهرهو لها حسن شيخ محمود وحان رولان هاي أنا قو الصومالي نما كوه الله أنا قو رأيي قيقا ولي بدو مرنما أن كوه الله وح الله لوحي الصومالي يقول إلهي أدو كوي دين هيا وحادو أبتر ستا دين تا إسلامك شيخ محمود با أبها لها أدو قول إن علم لها تينين بادي يماهي وح الله لدتك لغلاني يدتك بداها كل ماني يدتك للاين هاي ما أنت قيام حسن شيخ محمود بلوي دين هيا diinta ay ku qorantay anuu ma oran diinta ilaahay bay ku qorantay nin allaala ninki madaxu dadka uu madax u yahay in la waydiin doono ninki iyo ilmihiisana allah ka dhig ninki iyo xaaskiisa allah ka dhig xasan waxaanu leenahay xaqqa allah ku garansiyo soomaaliya kugu leedahay xaqqa allah ku garansiyo soomaaliya kugu leedahay waxa tahay madaxweyne la doortay oo waliba aad loogu hawo weynaa maalintii la doortay anigu dadkii aad ugu farxay baan ku jiray waayo waa niman saaxada ka soo muuqan buu حسن وحان ولين هاي حق نكون دين تنقو وحي كاتجينا كتبت كان وح الصومالي قبل والبكقولة هي حق قاضي وحان ولين هاي حق خاصة بدلان حق قاضي إن بضم برئيس الوزراء والبصحيحي أو الجرخسي رئيس الوزراء والب أنت مرشين لك كيني وحان نقولين هاي خير بدلان بانو هاي صومالي أنا كمن هاي dadkii soo hortaha waa in Soomaaliyon jirin baa budlaan la asaasay waxaanu leenahay xuquuqda budlaan kugu leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow si madaxweynaha iyagii baa tahay ninkugu mucaarada iyo ninkugu muhaafadaba madaxweynaha u tahay madaxweynaha Soomaaliya ta Allahna waa kula xisaabtami doona waxaan shaki lahayn weeye maalin inay ku hor imaan doonto aanina ku daafici doonin Ilaahay mooyaaniyo amalkaaga waxaanu ku leenahay dadka dariiqyada ku dhimanaya iyo dadka la leenahayo iyo dadka badaha lagu gowracayo Ilaahay kaga baq waxaan ayaamahan ka murugooda saddex ilmood iyo hooyadood oo sagaal qof oo Soomaaliya kamid ah inta la qalay oo beerkii wadnihii laga qalay oo dawlad afrikaana oo islaam u nasab sheeganaysa qashay inaan laga hadlin naag xamila ah oo Australia ka qaylinaysan arkay waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow xuquuqda Soomaaliya u dood Xasan Sheekh Maxamuud gabadha dhageysanay maana waxay leedahay wiil ay soo dhaweeyneysay oo haystay maamul meel loo doortay muxuu ahaa baarlamaan baarlamaanka ee dawladda Canada ba gabar u heesto waxay tiri aan ku doorane dawladda Canada xaqeenii ka keen xasan oo aan ku doorane xaqayagina si oo xaqii Soomaaliya bixi
oo ki hore ta iska daayo doorasho maanta aad u baahan tahay ha soo baxdo wanaaga Soomaaliya kugu leedahay waa aniga raayigeyga aan qabo nin Soomaaliya ha tahay nin ehel shiiq ha tahay ilaahay naftada uga baqiyo Soomaaliya budlaan ha noolaato budlaan ha noolaato Soomaaliya ha noolaato gabdhaha budlaan ha noolaadeen ragga budlaan ha noolaadeen odayaasho ha noolaadeen hal kale oo ku boorinaya jidhareer budlaan hadda waxa naga dhintay oo aan maanta u tacsiinayaa ninkii haystay ee budlaan ee gobolka mudug ee haystay dhaqaalihiisa ee gaad yar waxa allah u naxristo wuxuu ku dhintay si simbala ninkii u dhaqud dhaqsiray gaariga yaa isku qarxiyay waxaynu nahay dad jecel qof walba inuu yahay walaalkiis laakiin dadku walaal maanta ma aha waxaanu leenahay ilaashada waxaanu leenahay guriyeena ilaaliya 10 qoysba laba qof ba fiirin karta aynagu waxaynu nahay dadka walaal u ah laakiin dadku walaal ma aha walaalnimadii waa dhimatay Soomaalinimadii waa dhimatay shadaadiin baa kacday balaaya kacday waxaan leenahay amaankooda ha ilaashadeen budlaan amaankeeda ha ilaashato xaafad darisayn baa la sameyn jiray weligeed waa jiray kacaankii waa jiray laanlaan degmo degmo xaafad xaafad afartinkii guriba horjoogay lahay ma ahan wax hadda inagu cusub in la sameeyo laanlaan oo afartan guriba 10 guriba laba qof loo sameeyo aniga saasan aaminsanahay waxaan leeyahay jaaliyadda budlaan ha noolaato jaaliyadda awsa noolaato gabdha iyo wiilalba ha noolaadeen khaasatan dadka hawsha adag oo maanta galay ha noolaadeen dhib badan bay la kulmeen ay bay la kulmeen laakiin waxaan leeyahay ha noolaadeen nin xil qaaday eed qaad nin aan kasta oo wax sameeyay eed waa qaadaya nin kasta wax sameeyay eed waa qaadaya abaaraha allah inaga qaado colka allah inaga qaado soomaaliya allah barwaaqeeyo colka allah inaga qaado calka allah inaga qaado abaarta allah inaga qaado meel kasta oo soomaaliya joogto barwaaqeeyo nimca allah ka dhigo ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado waad mahadsantihiin wa salaamantihiin salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh seen baa farax bismillaahir rahmaanir rahiim والسلامتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام يا دمانتين انت اسوغو تبيد نشان وان إذن سلام يا سلامك بعدي وحال الله وحي الله ديه لها دي وان لو ذيري يعني حال كان اسوغو تبيد كالسوني ايو اسوغو بيدها شيء اسوغو يبادين وحال الله وحي اللقوة ده هدلي لهانا وان لقوة ده هدلي وحد عصوبة لقوة هدلي يا مجرانين ان هدهي دعاتها هي هدهي معناها بيلو لقوة لقوة هدلي marka dhamaan waxaan ilaahay ka baryayaa horta in maaragtay budlaan ilaahay kor ka dhigo aamiin Soomaaliyo tanna ilaahay inuu u soo celiyo nimadeedii iyo dadnimadeedii iyo calankeedii ilaahay inuu soo celiyo ilaahay idankiis aad iyo aad bay ugu dhibaateysanahay dhibaatada allah naga dulqaado waxaan kaleeto oo aan aad iyo aad ugu boorinayaa dadkeena budlaan nabadgelyada laga hadlay waa mid muhiim ah in laga hadlo nabadgelyada horta waxa la yiri inagu waxay yidhi xariimada xariimada waa dheere in dadka inagu ma aynu cadu ma moodo oo dadka ma aynaanaha waynu iska wadanaa laakiin inaga caloosheena ilaahay baa inoo qaaday waxaynu u barwaaqaysanahay oo aynu uga fiicanahay ummadaha kaleeto waa xabiibnimada aynu xabiibka nahay oo aynaa ninna aynaan maarkta cadu aynaan u arag cadu inagu marka in laynoo yahay ma moodo laakiin cadu waa badan yahay waxaan codsanayaa meel walba dadka jooga oo budlaan in nabadgelyada la sugo oo ay haday tahay inuu ahaa meel kasta oo laga soo galo waa in laga sugaa nabadgelyada oo nabadgelyada la ilaaliyo oo baaritaanka la badiyo oo shanti qofka isu timaada waxa ay yihiin la ogaado baan codsanayaa waxaan kaloo codsanayaa sida laysu taagay oo budlaan laysugu taagay oo macnaha garabka ah oo wax ururinta iyo wax qabadka ah in la sii kordhiyo la sii wado oo aad iyo aad iyo aad iyo aad garabkeedu ugu maartay sida wax loo ilaado wado loogu wado baan aad iyo aad idiin ka maartay idinka codsanayaa oo aynu sida isu taagnay aan isu taagno ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu kor ina ka dhigo ilaahay cadowgeenna inuu qabto ilaahay inuu kuwii israaca ilaahay ina ka dhigo ilaahay idinka kuwii israaca ilaahay inuu ka dhigo soomaaliya inay midowdo baan ilaahay ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa soomaaliya inay midowdo calankeeda ilaahay uu noo soo cesho ilaahay waxaan ka baryayaa kalsoonida yadi iyo midnimada yadi inay soo noqoto ilaahay isbaan ka baryayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddana waxaan ku soo dhaweynayaa cabdiqaadir khaliif hirsi biine aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa
una taageeraya si gacaltooyaan u soo dhaweynaya dadkan degan magaalada Denmark caasimada labaad ee Aarhus runtii waa wax aad u weyn in kulankan oo kale maanta la yimaado ama aan ka faa'iideysto laba kelmad ka iraado runtii waxa waay waa jaaliyad aan dhihi karo waa laf dhabar isku duuban dhalinyaro odayaal haween waxgarad runtii ilaahay barakeeyay wey waxaan rajaynayaa waxa weeye meel kasta oo Puntland jaaliyadeedu lagu nool yahay inay sidaan oo kale ay noqoto oo ay ka qayb qaataan howlaha markasta jira oo loo baahan yahay in laga qayb qaato ama Soomaaliya joog ama qurba joog dadku waa hal dad waxa weeye meel kasta oo khayr ka bilaabana waxa weeye dadka waxbay taraysa waxaan mahad u celinayaa dhalinyaro yar yar oo gudiga ah oo jaaliyada ah oo runtii laf dhabar u ah isku xirka iyo waxwaye qabsiga jaaliyada runtii ammaan baan u celinayaa oo aan kala dhicin oo gabdho iyo wiilalba leh waxaan leeyahay maasha allah allah ina barakeey xafladan ama kulankan maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka kor istaago mid waxaan la wadaagaa dadka iga hadlay ama hadlay oo rag iyo dumarba leh oo jaaliyadan Puntland halkan isugu timid oo waxay ku saabsaneed dhiirigelin iyo garab istaag iyo hambalyo aan u hambalyeyno laba qodob qodob ah xukuumadda iyo dadka shacabka ee Puntland waxgaradkooda iyo simadooda iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aynu ognahay wixii la soo gudmaday iyo siday waajibaadkooda u guteen far kaliya faal mal dhaqdo waxaa u sahlay inay guuleysteen waxa weeye horta eebe bay horta galada iska leh oo ilaahay baa mahadda iska leh ilaahay ka sokow waxa weeye shacabkooda waxgaradkooda isimadooda oo isku duuban waxaan rajaynayaa in looga daydo tusaalena ay u noqoto Soomaaliya haddii meel bukto meel walba waa buktaa Soomaaliya waa hal mid waa hal qoys waa hal ummad ma kala maarato waxaan rajaynayaa inay tusaale u noqoto gobol kasta iyo magaalo kasta ay ku daydaan waxa waay waxa lagu wada shaqayn karaa ama guusha hooyin karaa wadajir iyo isku xir in lagu daydo waa mudan tahay intaas waxa weeye waa guushii soo hoyatay aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka fiican oo ilaahay u sahlay Puntland inuu madaxweyne u noqdo gaas maxuu yahay waa su'aal gaas maxuu ahaa dowladda federaalka oo maanta jirta xagee ka timid yaa abuuray ilaahay baa abuuray laakiin waxaa sabab u ahaa ilaahay ka sokow gaas markaati bay tahay Soomaali in laga gudbo waxyaalahan ragaadiyay oo xaqiraada oo loo gudbo waxa dhabta oo ay kala barato kooda ummada dan u haya daacadda ah geesiga ah xaq sheega iyo kan ku neexa inuu magaalo isugu diro odayaasha kala jabiyo bal iska daadubi heshiisiin iyo waxtar oo ummada tare yacni waxa weeye inay kala barato kooda wax ah iyo kooda kale Soomaalidu waa muhiim weeye inay ku baraarugto gaas waxaan aaminsanahay dowladda federaalka oo maanta jirta wuxuu ka ahaa prime ministerkeeda one year baa waxaa lagu yiri waa inaad haddii la kore uga saadhaa maamul ku soo samaystaa baarlamaan ku soo samaysaa wax walba ku soo samaysaa shaki kuma jiro arrin ka adag oo qof siyaasi iyo soo madhaynaya jirin ayaa dagaal ku socdo raalli aan laga ahayn in ay ka baxdo ku meel gaarka Soomaaliya ba wuxuu ku dhaariyey eraboorka baabuurtu soo qaatay nalkood ba wuxuu uga dhigay nal intuu isku aamini waayey meeshu ku dhaarin lahaa baarlamaan juudiga intaa leeg gaas wuxuu ku bixiyey Soomaaliya inay ka baxdo ku meel gaar oo ay federaal noqoto soo mahad eebba maahan inay Soomaaliya ay ogaato juudiga uu ku bixiyey iyo qiimaha uu ku leeyahay Soomaaliya ninkii saas ahaa nasiib wanaag waxaa u helay nasiib Puntland marka aad bay u nasiib badan tahay xaqiiqatan horumarka aadda ay haysatana ilaahay mahadiis iyo hoggaanka fiican wey waxaan rabaa marka ninka siyaasiga oo reer Puntland oo damaaciga oo raba in Puntland aan u ducayno horeyna ugu soo dhaweyno waa inuu taageeraa maamulka jira waa inuu la shaqeeyaa maamulka jira
وإن هدي أو دليل شرو أو كبدلا صح كبدلا وحنا مثلا هاي ما أنت بتقول أنا وبهنا سياسي رأي بتقول أنا ومعارضة وما بهنن ملحوظ وحال وشرة حساسية وآدوين أنا وحنا قبل مركا اللي يقول دقيه وحي يقدر وحنا أنا وقبا مركا إن هدي بنان أشوجن يهدان جودة شوجن بقى أن آمين أكون كرسونا إنه دولة دين هدي دولة دك دعلك اللي يقول دقو وإن الله شقين فرق لي فار مرق الدولة وحنا صبين كده وحنا عطسنا جودة إيه دبده بقى سياسة دو ما نبر نوعي وهاوس كل بدي سجلينوي وحنا مسؤولين وسارن تعداد كمامل كهية ومركز إلهي أوليبي أيق على الرواة مركز إني بتباديان شحذنا عياران هدي المانتا شحد عيارين حاشا لله ما وحي عربتين سيدا سوماللان ويتشوغان حمر كمان ترسان سوماللان هوتيلا لا لغا سوقاتي هاوي هدي لك روح متليا وسير اما وحي متليا هدي لك حلدمان كمان تليا مرتي كره هرغيسا مساسو كلا بتولان للربي نين كما تديديا غوانك او قاتي دولد اي قادت حاشا لله قفك سو سياسي او سومالي او بتولان جعل وينو سو دوويا غوانك دولد اي قاتي laba sibo weyn ku soo dhaweeyay qodobka koobaad badbaado Soomaaliyeed wey oo Soomaaliye iyo badbaadi ba u tahay hadii Puntland diidi leed sida odayaasha igoo horeeyay ay sheegeen marxalad kale oo khatar ah oo hadii la kuray 20 sano ama 10 sano oo xukunka Fariisa laga qaado bay galay taas way ka badbaadiyeen waxa kale ka badbaadiyeen in Soomaaliya xaq siman ay yeelato oo Xasan Sheekh weyn ognahay siyaasada Soomaaliya waxa ma qarsoona dad boo socday waxa uu ka sameeyay hiiraan waa aragtay uu kala jabiyay laba uu kala jabiyay gobolada dhexe wuxuu ka sameeyay waa aragtay laba uu kala jabiyay macnaha siyaasadisu waxa weeye qof asaga raba soo u soo noqdo inuu meel walba u dhiibo haasha la Soomaali isriix kama baxay sadexda siyaasad waxa ay hadda ku guuleysatay laga dhaxlay Puntland in xaq siman la helo xor loo noqdo qof kale soo dooranayo oo matalaya bulshada haasha la wax loo mahadiyeeyay inahay wax lagu mahadna qawi marka waxaan leeyahay hadalka ku dheeraaday waa ka soo baxba la yiri waxaan aad iyo aad u taageerayna uguuna duceyna hoggaanka fiican oo Puntland Ilaahay siiyay waxaan leeyahay cimriga ha jiro waxaan leeyahay aynaanka hay bal eeg Puntland bal eeg barwaaqo sidee u tahay dadkuna u baraarayo balaayo u naceeb yihiin bal eeg assalaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala barakaatuh een haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdirashiid Aadan Axmed meesha waxay ugu hareer maray biina meel uu dhaantadii ku tumay wax walba ka garaacay waxba kama reebin laakiin waa raacinaya xogaa waxyaabo ka dhimanaa aanu dareemayaan islaayay waxba ka dhiman waxaan islaayahay horta waa la qaba intii fikr ahaa oo guud ahaaneed in lagu taageero dawladda guud ahaan madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka baarlamaanka codka ay iyo go'aanka ay qaateen nooc walba uu yahay waa ku dooranay inaan ku daba istaagnana waa waajib waayo iyagu iyaga garta maalinba nooca wadada la qaadayo dawladana iyaga u jeheeyo shacabka iyaga u jeheeyo wadada markay wax dhamaanay inaan anagu aan codka iyaga ku cabiro waxaas aan dareemaynaa inaan irahno wax ka badan malihin waxa ii soo haray dawladda dhexe iyo hadda waxaan ku leenahay iyo waxaan ka fireyno hadda in Cabdirashiid wuxuu noogu yimid dabiishiisinta ra'iisul wasaaraha wuxuu yimid Puntland hawl badan buu ka qabtay aad baan ugu mahadnayaa laftigiisa culays badan baa fuulay waxa la yiraahdaa shalay mudig la raaca dhanno ma fayoobo waxa weeye xamarna toore baa kaga dhacaysay garowna mid ka daran baa ka haystay marka hawshaasna guul buu ka keenay waayo xasanna wuxuu aaday asana wuxuu aaday gobolka Hiiraan oo laba jeer isaga daba noqday iyo saddex maqaan waxay tahay asagoo faran maran buu kaga soo noqday hadda ka horba Yuusuf Cali Sabad Tarbeeheed oo maneena inuu yiri murtida maanta harga maray sidii howl kama harin habaarna u dheer meenaha intuu Maxamed Siyaad harga marka wuxuu kala soo noqday waxba asagoo wadin Maxamed Siyaad buu beri ku moogtay hadalka uu hoos galiyeen hadda marka odagoono meel cidlaab kaga soo noqday in Cabdirashiidna waa ku guuleystay taa waxaan leeyahay in Cabdirashiid guusha ka gaartay waa ku mahadsantahay waana waajib midda labaad waxaan aad u soo dhaweynayaa farole sharaxadiisa waa ka hor dhacaya waliba
أدوان وتاجر سنة إنه قيب كويشة دولة الدحى أو وجيوم ما أنت أسيقنا قيب تيسي وحاله وعذير روق عضاية بوسكي وبنية مرحوم كي وافلا يا بوسكي بوسكي وين إنه متريك را قبل كبتلاني سومالي أردن ويارك إنه ويه أنت يا خسوق قبل قبلنا يا بتلان هنولاتو مد سومالي هاي سرعة ده قول بامرجنا ولكن هناك آذن فارح حسن وباتسين يهين ماركتي تدك السوق من قابيي كوران كان يجال يده تنمارك وبدلان سلانك بعد يد ارتا 4.5 بين كل قلنا أنا وحان قضاء ماركتي رأييا 4.5 ما أي بلان ما أي صحيح هنا وحاي صحيح ذي إني ديشة 4.5 ويديشينة 4. وحيارة هاي كدي شينة وحاول يه 4.5 نباوتي إيو جروب كيسة سومالي كلو ودتي ما تشرين حتى قبيل كوي هاي ما أي ودن 4.5 نباوتي او جيدو اسو انو كسو بحو دورشدان سو سوتا او ماركتي يو اسميستي وحكلو وتي ما جيرين بلان تيبي ديشي وحاي كو ديشي قودبدا اي صحيحدي قودبداس وحا ويه وحاي راهن وحبا كما جيران جروب كي لو دورتي دورشدا وحا ويه هدا جروب عصب وين لا دورتا قبل كستانة إسقى صوت دورنا هيا كي أنت متشى وحاول نكي 4.5 قتي يجروب كيسي إلا أيانتي شرك مكلك عن مدحتو يده شرك ما يكلك عن مركي مال كستبا يارك أركان إنه كسو حرنتو يرتشل هين وموقف كيجوتين إن معناه أسهر قلين وبنتي ياشاس أي هر استاقين لصحيحي وحي قوان كوغارين دورشينا يدعين دورشينا يدعين وقت أن قمن قابل لصبين وماركتي سي وقت قولنا ماضو هلونا إن لو قدرو تاسنا لما أقلو بيشي عالم يا هر استاقين وين دي إنا لو قدرين marka waxa weeye budlaan maanta waxay joogtaa sharaftii koowaad oo baybay meen taagantahay nin walba si waxa uu fahmo dad way iska jiraan qaylinayo mucaar sheeganaya laakiin waxaan qaba maanta budlaan magac ay heshay maanta meel ka sareysa ma jiro waxa weeye Soomaali oo dhan bay badbaadisay sababtoo ah waxa weeye ninka madaxweynaha Soomaaliya uu ah Soomaaliya inuu badbaadiyo ma rabin dan khaas ayu wati isaga iyo gruubka uu wato hadda ragii igu horeeyay markay ka soo qaadmo gobolladan Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe waxa weeye maantayto waxba kama socdaan ayagii bay ku kala taagantahay xabad bay isu haystaan marka waxa weeye bullaan run ahaantii Cabdiweli bontiyaasha uu qabsaday qofkii fahma ya ammaan gaar ah iyo calan gaar ah uu u taag lahaa waxa weeye anagu waa ku taageerayna waa garab istaageyna waxa weeye bullaan haday jirin dowlad Soomaaliyo jiraysa ma jirto runtii meesha laga cadeeyay dowlad Soomaaliyo jiraysa ma jirto bullaan waa Soomaaliyo horseedkeedii waa macnaha taariikhdi xataa hore markii la raad raaco bullaan baa dowladda isticmaalkii macna waxa weeye macnaha dadkii kasoo jeeday baa dhaliyay xornimadii ilaahay baa keenay laakiin u dadaalay marka waxa weeye beeshi caalamku oo dhan baa ictiraafto tiri maantay tobullaan macnaha ictiraaf koobaad baan siinaynaa bay jiraan ictiraaf koobaad baan siinaynaa bay jiraan
وحاوي انتاس اوردن وحي سوغوتي ميد بلان انان هدي بلان وحي كوتشرين اي سونين ان اي سونين بالي سوغيمي وحاوي كوك مقامبا شراء او كالا او صوماليا او ماركتي ان لتيح جنينين او لدونين وحا ايجا انتاس سوغوتي ميد معناها إني تاي صومالي إن ده هادي يهو مسكح هادي وأن وحبس وتوبين هدي كتيرين مركب وحان ولا إنه بدلا هنوراتو هنوراتو هذا وجدو هتشبو هتشبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.